madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, howlo kala duwan u joogay magaalada ayaa dib u gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil ciidan, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda dhexe ayaa ku soo dhaweeyay magaalada. Intaasi kadib, madaxweynaha ayaa kulan lagu soo dhaweynayo waxaa lagu sameeyey madaxtooyada gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay hubiyaan amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uuna dhammaan waxgaradka gobolka ugu baaqay in laga tago kala aragduwanaanshaha siyaasadeed ee ka dhex jira gobolka. Dadkan inay horumaraan, ay wax noqdaan, oo cid kasta ay soo jeclaatay soo aado, waxaa ka horeeya hal qodob. Halkaas qodob aad kuwa ugu xidhay muxuu yahay? Halkaas qodob waa abli. Magaaladan waxaa la rabaa sida magaalooyinka qaar ee Soomaaliyeed in ajnabi baabuurtiisa ku dhex wato. Waxaa la rabaa inuu beledkan ajnabi yimaado, inuu Soomaali u timaado, in la maal gashado, in waxa jira laga shaqeeyo, in dadka muddaha wax bartay shaqeeya. Shacabka reer Beledweyne, ciidamada amniga dhibwaduhu dadka u egyahay, gabartu gabartay u egtahay dhibka wadaahu, wiilku wiilka u egyahay, dadka dhibaatada wadaahuna duur kama imaanay dadkaanay ka farcameen ama dadkaanay kasoo jeedaan. Waxaan idiga codsan ciidamada amniga inaad la shaqaysaan, haddaad oday tihiin iyo haddaad hooyo tihiin iyo haddaad gabar tihiin iyo haddaad wiil tihiin iyo haddaad ganacsada tihiin, waxaan idiga codsanaa si meeshaan u hagaagto oo qof walba dantiisa gaarka u helo. Waxaan idiga codsan ciidamada amniga inaad la shaqaysaan, wax walbo wanaagu amnigay ka dambeeyaan. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.